بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال كوسو دواده مركليه برامج كي عافيمات كاه تودباد والبا او كل خيلغان ان كاغي ما ده مغالده نيروبي برامج كنا سيغار و خودين كاغي ما نيا اسبيتال كان انترناشنال هيل سنتا او كي لا حافظه الصوماليه ديكتي اسلي كسورجيت كاه هوتيل مولايد قيبتا كواد دبقا كسورجيت كاه هوتيل مولايد و ادكلي كرتان دكتور كان دكتور علي مواويس او كو تخصصي عدره غود غاران عدره ور كجيرتا دكتور كو كسو شقي ودمد انجليز كي جرمال كا سنادي او غودنبي و خو غلي اسبيتال كي سي انترناشنال هيل سنتا waxuu sidoo kale dhaqtarku qorsheynayaa sanadkan cusub ayuu ku guda jirno bilaha ugu horeeyay ee karaal noqday inuu gaar magaalada Muqdisho gaar ahaan isbitaalkiisa cusub oo iminka ay ka socoto qalabeyntiisa iyadoo qalabeyntara laga keenayo wadanka Jarmalka dhaqtarku wuxuu qorsheynayaa hadii karaal noqday inuu gaaro isbitaalkiisa magaalada Muqdisho qof walba oo ku sugan gobolada dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho way u fududahay inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho anagana waqtiga rasmiga ah dhaqtarku uu gaar magaalada Muqdisho ayaan idin la soo socodsiin doonaa hadii karaal noqdo todobaad walba saaca oo kale barnaamij gaar ah ku soo qaadanay mowduuc gooni ah caa wadii bakaraal noqdo waxaan ku soo qaadan doonaa qaybtii afraad ee ugu dambeysay cudurada ku dhaca lafaha oo caa aan ku soo gabagabeyn doono garbaha iyo sidoo kale murqaha iyo sidoo kale aan iraahdo qoorta waxaan inaga la qayb galaya dhaktarka caanka dhaktar Cali Mucaweys dhaktar intana barnaamijka u gudagelin markii hore ku soo dhaw bismillaahir rahmaanir rahiim abdullahi aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii Somali Cable TV inaan iraado shaqaalaheedii iyo madaxdeedii aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursadan wanaagsan aad na siinaysaan annagoo wada jira inaan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin ama talo dhaqtar aan ku siinayno marka xigta waxaan rabaa Cabdullaahi oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba khaasatan reer Kenya aan waqti xaadir la joogo inaan iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته هذه أنا آدي آدي أدوم على سنتها مرة البسيطة ديار كادو تاين أطلع في مادة تيسة دوينها الصوماليات أين قد دعوني تلفزيون كصومالي كابل دعوة ديال أحد الحسسين إن إسبيتال كإنترناشنال هذا سنتا وكول كاركتر كان كاركتر علي معاويس وشغين يافري لبعتن كساعدو ديود اللي جوسو كردي غالبية يداوي لا كان ودن كجرمل كقف كهستكار كعيم مسكين يجايفن وسو جاري كرا إسبيتال كإنترناشنال هذا سنتا وكي على مجال النيروبي جران حافظ الصومالي دي ديكت إسلي كسيرجيت كهوتيل مولايت وتظل بيت برات قيب تكواد أيو إسبيتال كوكي على dad badan ayaa laga yaabaa inay meel kale ku qaldan balse isbitaalku wuxuu ku yaalaa qaybta koowaad oo aad ka heli kartaan oo mar walba diyaar idin kugu yahay dhaktarka aan ka dhaktar Cali Mucaweys ama iminka waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda si aad mar leedin kugu toosiyo halka uu ku yaalo isbitaalka International Health Center iminka waxaan jeclahay inaan idin ku soo dhaweeyo qadar adiga bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center bisharo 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 hadaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid caafimaadka dunida dhaktar loogu riyaaqay dadka ay ka heleen miyaadan ogeyn in dhaktar Cali Mucaweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafada Soomaalida ee degtay Isli gaar ahaan xaafada 12 Street ka soo horjeedka Hotel Moonlight bismillaahir rahmaanir rahiim dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego sanadkan cusub wixii ka bacday in leega helayo Isli xaafada 12 Street Moonlight Hotel ka horjeedkiisa ninkii daneynayo meeshaas ayuu ugu soo booqan karaa daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkan waxaysan dhaktar Cali baa u jooga ee ah moogan dhaktar Cali Mucaweys oo ku taqaqusay cudurrada guud gaar ahaan cudurrada gala uur ku jirta waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyay qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka dhaktar Cali Mucaweys Dr. Cali Mucaweys oo ka soo shaqeeyay isbitaalo badan oo ku yaala qaarada Yurub gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska waxa uu fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu soo saaro fiisaha dalku galka sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka hadaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashada kaaga muuqda hagaag daawadayaal soo noqon wanaagsan qaybii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysan todobaad walba oo kale xilligan barnaamijku wuxuu idin kaga imaada magaalada Nairobi gaar ahaan wuxuu si gaar ah idin kaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi gaar ahaan xaafada Soomaalida ee degtay Isli ka soo horjeedka Hotel Moonlight wadada 12aad qaybta koowaad ayuu isbitaalka International Health Center ku yaala waxaana ka hawlgalay dhaktarka caanka dhaktar Cali Mucaweys oo ku takhasusay cudurada guud gaar ahaan cudurada uu ku jirta dhaktarku aad ku barateen inuu ka soo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka sanadada ugu dambeeyay wuxuu ka hawlgalay isbitaalka
كيسان انترشنال هيل سنتا او كيا لمغالدا نيروبي غران حافظة سومالي دي دكتا اسليك سورجيتكا هوتير مولايد دكتر كونا سيدو كلاوحو قرشينا يا سنت كان عصوب انكو قد جرنا بلاها وغور ريادي بكرا لنغضينو غار مغالدا مقدشة غارهان اسبتال كيسا او امين كا قلبين تو يكسو عطاق وفر بوه خسو غان قبلاد دالكا يا غارهان مغالدا مقدشة ويوفدو دهاي انو غارو مركا او غارو دكتر كا عن كاركتر عالي معويس عنقنا وقت او غارو مغالدا مقدشة ايان ادلسو سعسين دونا هدي بكرا لنغضو aan ugu dagaalno barnaamijka oo aan caawa aan uga hadlayno qaybti ugu dambeysay lafaha gaar ahaan garbaha ee Dr. cudurro badan ayaan kasoo sheekreenay oo lafaha ku dhaca qaybti ugu dambeysay ayaan caawa uga hadlayna cudurkan ee garbaha ku dhaca ee goormo yimaada maxaa sakeena bismillaahir rahmaanir rahiim abdullahi markobaad mar labaad mar saddexaad baan ku mahadcelinayaa marka aan dib ugu soo noqdo intaan u soo noqon inaan ka fursad aan ka faa'iideysto moonlightka soo horjeedkiisa dabaqa koobaad guriga dabaqa koobaad ayaan joognaa dad badan ayaa ku qaldahay meel kale anaga hoos ma deganin kor baan deganahay dabaqa koobaad marka xigta marka aan soo noqdo garbaha garbaha waxaa jira dad badan oo dhibaato ka qaba murqaha garbaha iyo murqaha dhabarka maaragtay garabka meesha looxda ah iyo qoorta wixii oo dhan wax iswata nerve waxaa jira oo maskaxda ka soo baxa ee halkaas soo mara oo garbaha gala plexus brachial la yiraahdo marka waxaa jira abdullahi oo cudur oo ilaa hadda aan laga warqabin meesha uu ka yimid oo aad u dhib badan murqa xanuun ah murqa xanuunkaas oo kugu ridaya buufis xataa waad buufisa ku galaya warba axay waxa laga hayaa ma intee laga fibromyalgia la yiraahda fibromyalgia fibromyalgia waa aad buu dhib badan yahay laakiin haddii si fiican laga canaanto oo lix jeer cerbadooyin haddii lagaa siiyo dawo fiicanna lagu siiyo waa laga celin karaa wax badan kulli inuu kaa bixi karo iyo in kale markaas kadibaa la ogaanayaa laakiin waa boqolkiiba 70% 80% wuu kaa degayaa markii xanuun aadan la seexan karin aadan la socon karin oo aadan la fariisan karin weeyaan waa aad u dhib badan xanuun taagan oo markasta murqii baa ku xanuunaya saas unbaad leedahay saas unbaad leedahay maantaas oo dhan marka horta taas ayaa ugu daran waa cudur maaragtay ka imaanaya difaaca jirkaaga immune systemkaaga ayuu ka imaanayaa fibromyalgia la yiraahdo marka waxaa kaloo jira cabdullaahi oo dadka sokorta qaba ama dhiigkarka qaba laftigood murqa xanuun baa u imaanaya murqa xanuun oo ah nervo ayuu ka imaanaya saa daraaddeed markaad dhakhtarka u tagto aad iswaraysataan uu ku ogaado oo baaritaan uu ku diro uu fiirinayaa sokor uu fiirinayaa wuxuu fiirinayaa maaragtay inflammation wax la dhaho jirkaaga inay ku jiraan wax la yiraahdo serum reactive protein baa la baaraya waa la fiirinayaa horta sida lagu haysto iyo waxa ku haysto markii la ogaado ayaa lagu dhaqaaqayaa sidii looga bixi lahaa oo loo daweyn lahaa ilaah baa dawo leh sidii loo daweyn lahaa kaasna waa murqa xanuun oo keenaya dadka sokorta qaba dadka dhiigkarka qaba oo aan dawo fiican qaadanin ninka sokorta qaba haddii dawadiisa toos una u qaadanin caadi una u qaadanin waxa uu imaanaysa cudurkaas oo imaanaya murqa xanuunka oo garbaha ah oo lugaha ah oo meel kasta ka galaya kabaab yaa imaanaysa adii aad iyo aad bay u dhib badanta ninka dhiigkarka haddii dhiigkarkiisa si fiican waa loo qaban lacsigana saasoo kale una qalaa xididka xirxirmaaya laftigiisa dhibaatadaas murqa xanuunka uu leeyahay marka kuwaas laga baxo waxaa jira marka kuwa kaloo la yiraahdo rheumatism rheumatismka waa cudurkan tufta ama riixda loo yaqaan oo qaarkood la daliigo oo qaarkood lagu joogjoogsado laakiin wax badan isbedeli maayo inkastoo adduunka hadda waxa la yidhaha jimicsiga physiotherapia meel sare uu marayo oo fiican yahay oo qofka la fududeynayo oo markasta la daliigayo oo markasta loo sameynayo haddana dawo la-aan daliig keliya wax ku socon maayo waa inaad dawo heshaa oo xanuunka bi'iya oo ku caawina maaragtay inaad dhaqaaqdo taasu waa lama dhaafi karo marka waxaa soo xiga oo kaloo jira wax la yidhaahdo arthritis hadda ka hor aan ka hadalnay ama rheumatoid arthritis
روماتويد أرثرايتس كمرك لفتي بوخلق الجناية والله في ما كان خلوا عنا يا هدي داو في عن لغاسين إس كم داو وبربورة يسا وهذا اللاب ما يسا على قدم نك أرثرايتس كلي رادن وحوي قرب كاس يا هالكاس عرجو هدي وحجارة قرطاس عرجو بدنا كوجل تضوا عرجو تضواس عرجو هدي هال عرجو كم دا ودي بقى كقبته وإيمانه يا لفتي يسوي كإيمان كرا مركا كاسن وكسد حاد أولي أرثرايتس سيدا هذا أصوشي أنه فايبر ومايالجي وحليل هذا الدفاع جلك أو كل شيء إنفكشن صنق نقوة هذه ديكار أتقبته أما سكر أتقبته مرغ حنون كاس موكينا يا هذه أتقبته ما أرقتي أرثرايتس أما رويماتويد أرثرايتس هذه أتقبته أما أوستي أرثرايتس مرغ حنون كاس إيمان عايا مركو مرغ حنون كي مالو وفي من دقائق جنس واحد بلابس عنا دقائق هذه ساسة ولا هذا حنونه وساسة ولا هذا حن وساسة هانسة هذه دكتور هذا وتجين سو ولا صعب هذا ودو في عن هذا جهل وحلايا ومرقي إنه شوقان أي بحان مركه وخطر سيدة أركيسة دكتور الحجر ضد قربها جدال أيو قلا عضان وقربها كقلا عضا قرمة قلا عن كران عذر كسر إلا أنت وجرتي سين مركز عبد الله سؤالاً وسؤال آدي وناكسن قربك الله أنا داد أردت وأوصي أرتراتيس كو حنكوش هاي لكن دادو حاجة حتى كالشيوم فيتامين دي إنه جركي سكمقي هاي قفكاس ولي بالضمر كوبضان هيا قلوع أسئمان هاي حضر كاس لبتيزا أوستيوبوروزوس مع اللي رادا فيتامين دي كالشيوم بجركا كمقان مركا سيدان أكتهي وحاجة داد كان قوبا اللي رادا لبتوذا قرباء إن إساس نقلان أو إساس نقلان يا. ده كأس لفتي وده فيتامين دي كالسيوم. أيا بغل كيو بغل دبعتس وقرصينا يقولي بمركى علاش يكجرا؟ إيه مركى صباحا ندان مركى وحلاو قبل وسوق الله عنا يا. مركى تأس لفتي إذا وحكى إيمان إسام مرق حنون بغل بلي يعني كان قرباء مرخيس أدب وحنون يا ماشي دوا أدب الله وقبصلا هذا هو ما سنت هاي داو ديال يلو حد داو نيسان برامج كعف مات كاو تضاد البعض وكل حين لقنا ذي كاجي ماذا مجال ذا النيروبي قرحان وحود ذي كاجي مانا يا إسبيتا أو كينترشنا لا سنت أو كيا لما قال ذا النيروبي قرحان حافظ الصومالي ده دكتة إسلي كسرجت كاو تل مولايد وضد الله بيت بنات قيب تكواد دبقة كواد أيو كيا لا إسبيتا أو كينترشنا لا سنت أدي أدوني سنة واحد كل سوحر الكرتان تلفن كشاشة ذي كاجي مغدا إمين كنا واحد جعل هاي إن دكتوركو نتوس muqaal oo noo soo diyaariyo oo ku saabsan garbaha iyo cudurada ku dhaca daawasho wanaagsan Abdullahi aad iyo aad loogu maasantahay hadda waxaan rabnaa umada Soomaaliyeed aan tusnoorta garabka muxuu ka dhisan yahay sidee buu egtahay dad badan kama warqabaan kan waa kalxanta aragtii waxa la yiraahdo kalxanta ee hore taala kalxanta kaas isku xiraayaan kaas waxa isku xiraaya garabkii garabkii murqahaas aya garabka wada halkaas arjow ku jirta arjow weeyaan marka aad aragto abdullahi aad si socoto aan socono abdullahi marka aad aragto oo aan meeshaas aragno meeshaas kalxanti iyo halkaas kano ma aragti ah meeshii arjow ku jiray garabka iska galaayay murqahaas meeshaas ay ku dhagan yihiin marka aragto murqaan biceps baa liraada biceps meeshaas ku dhagan yahay marka gadaal aad fiiriso kan waa garab loox loox loo yaqaan kanna waa garabka kale oo gadaal kor iyo hor u dhaqaaqa marka aad aragto waxa weeyaan baalkan la yiraado زوب سكابولاريس اللي رادو أي أدي أد مهم وأه ماشان مرقة كجرا هذا أركيسو هالكاس وكاس وتخاد إيسا مرقاس ووحق هذا يا هالكان ماشان دعان يرا كجرا مركب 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 تقادو كان لفتي يسو ديرانا يا بالفيري كان ديرانا يا كان نهوس ودقة يا مركب أنت جيسو قرب كده نبى إسراع يا أو قال مركب مرقان كورسارن أصيانا دلتو إيديوس على رأيه دلتو إيديوس مسل وأنا كان أصيانا سدح قبل كرسان مركا وح بضم بمشان إسكا عايستا
oo aan la ogeyn nin walba markuu arko ninkan gacanta iska dhaqaajinaya wuxuu moodaa wax saa u fudud ilaahay mucjisadiisa waa aad iyo aad bay adag tahay waxaan aad arkayso waa nervo nerva hadda aan sheegay oo ka imaanaya meeshaas maskaxdu ka imaanaya waxaas uu soo maraya balfiiri halkaas uu maraya halkaas uu soo maraya meeshaas nervaas uu kasoo degaya nervus brachial brachial nerv axillar nerv kan ya axillary nerv axillary nerve waa kan kanna brachial nerv la yiraahdo marka nervihi ayaa garabka ilaa hoos tagaya oo dhaqaaqa iyo dareenka iyo waxaas oo dhan kanna waa arteria waa xidid oo dhiiga maraya oo ku tusaayo dhiiga meeshaas wadnuhu ka imaanaya markuu ka yimaado halkaas uu soo maraya waa dhiigi dhiigaas oo intan isku wareejinaya laftigiisa oo meeshaan hunguri siinaya murqaha iyo ku jiro ayuu hunguri siinaya marka waxaad arkaysaa meesha meel fudud ma aha shaqada aad iyo aad bay u dhib badan tahay meeshaan hadday dhibaato ay kaa qabsato kan borza liraada markuu saa u dhaqaajinayo balfiiri borza liraa haddii meeshaas ay dhibaato kaa gaarto xanuun badan ayaa jeelanaysaa maba dhaqaajin kartid ba garabka dhan ma kuu dhaqaaqayo marka cabdullaahiyow waad arkaysaa marka garabkaas uu shaqaynayo garabkaas murqahaas gadaal aan aragnay hadda saa u dhaqaaqaya haddii uu galo fibromyalgia waxaan dhahnay uu galo osteoarthritis haduu galo haddii arthritis uu galo haddii osteoarthritis uu galo haddii sokorta dadka qaba neerfaha gala polyneuropathy baa la yidhaahdaa iyo ninka dhiigga karka qaba marka waxaad arkaysaa cudurkan cudur fudud ma aha marka garabka lagaa galo garabkaas ma dhaqaajin karo unbaa la leeyahay laakiin waxa ku xiran ee ku xaareersan maaragtay dhinacay ma waa cajiib weeyaan wax ilaahay kugu talagalay hadday markaa degaan ay socodkiisa ay joojiyaan ay dhaqaaqiisa u joogsadaan waa dhammaatay gacantana way shuuqaysaa aad aad umahadsan tahay sida wanaagsan aad noogu sharaxday annaga iyo daawadayaasha waan rajaynayaa dad badan oo laga yaabay inay sugayeen mar walba inay heli lahaayeen muuqaal sidaan oo kale sidaad noogu sharaxday inay waxyaabo badan ay ka faa'iideen weli waxaad daawanaysaan qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka oo idinkaaga imaanaya magaalada nairobi barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka international health center oo ku yaalla magaalada nairobi gaar ahaan xaafadda soomaalida ee degta isli kasoo horjeedka hotel mulet wadada 21aad dabaqa koowaad ayuuna isbitaalku ku yaallaa dad badan ayaa laga yaabaa inay isku khaldaan ama meelo kale ay ku khaldaan isbitaalku wuxuu ku yaallaa mar kale ayaan idinkugu celinaynaa qaybta koowaad kasoo horjeedka hotel mulet waxaadna ka arki kartaan boorka qaybta koowaad oo uu ku qoran yahay nambarada iyo sidoo kale sawirka dhaktarka caanka dhaktar cali mucawayis dhaktarkuna mar walba halkan ayuu diyaar idinkugu yahay isbitaalkuna waxau shaqaynaya 24 saacadood iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyihii iyo daaweyn laga keena waddanka jarmalka qof walba oo haysta kaarka caymiska ee nhif na uu soo gaari karaa isbitaalka international health center dhaktarkuna wuxuu qorsheynayaa sanadkan cusub aynu ku guda jirno bilaha ugu horreeya haddii bakarali noqdo inuu gaaro magaalada muqdisho gaar ahaan isbitaalkiisa oo iminka ay ka socoto qalabaynta qof walba oo ku sugan gobolada dalka gaar ahaan magaalada muqdishona way u fududahay inuu gaaro magaalada muqdisho isbitaalkiisa ku yaala dhaktarka caanka dhaktar cali mucawayis annagana waqtiga rasmiga u dhaktarku gaaro magaalada muqdisho ayaan idinla soo socodsiin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan haddii bakarali noqdo iminkana waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka international health center ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashadeeda inkaaga muuqda bishaaro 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 haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid caafimaadka dunida doctor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen miyaadan ogeen in doctor cali mucow aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda soomaalida ee degta isli gaar ahaan xaafadda 12 street kasoo horjeedka hotel mulet bismillaahi raxmaani raxiim dadweyne soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego sanadkan cusub wixii ka bacdaa in laga helayo isli xaafadda 12 street mulet hotelka horjeedkiisa ninkii danaynaayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkan waxaysan dhaktar cali baa u jooga ee aha moogaan dhaktar cali mucow aweys oo ku takhasusay cudurrada guud gaar ahaana cudurrada gala uurka jirta waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka dhaktar cali mucow aweys doctor cali mucow aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaalo badan oo ku yaala qaaradda yurub gaar ahaan jarmalka iyo ingiriiska waxa uu fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada
shaashada kaga muuqda waagaag daawadeyaal isoo noqdo wanaagsan qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysan qaybtii hore barnaamijka hadii ay ku dhaaftay oo iminkaad nagu soo biirtay waxaan uga hadlaynaa qaybtii afraad ee ugu dambeysay gar ahaan lafaha caawara waxaan uga hadlaynaa garbaha murqaha iyo sidoo kale qoorta waxaan inagala qayb galaya oo mar walba halkan diyaar idin kugu ah sidaad ogtihiin baa dhaktarka caanka dhaktar Cali Muawis oo ku takhasusay cudurada guud gaar ahaan cudurada uu ku jirta dhaktarka oo kasoo shaqeeyay wadamada ingiriiska iyo jarmalka sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgalayay isbitaalkiisa international health center uu ku yaalla magaalada nairobi gaar ahaan xaafadda soomaalida ee degtay isli ka surjeedka hotel moonlight wadada 12aad dabaqa kuwaad ayuuna isbitaalku ku yaalla dad badan ayaana laga yaabaa inay meelo kale ku khaldaan oo ay khasaaraan iyagoo raba inay dhaktarka la kulmaan balse meelo kale ku khalda waxaan idinla socodsiinaynaa in isbitaalku ku yaalla dabaqa kuwaad boorkaana uu ku yaallo qaybta kore oo aad arki kartaan sawirka iyo sidoo kale nambarada dhaktarka caanka dhaktar Cali Muawis ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda isoo noqdo wanaagsan doctor garbaha hadii cudurradan ay saameeyaan iyo murqaha intee laga yaabaa oo jirka kale intiisa kale ay u gudbaan oo ay saameeyaan abdullahi su-aashan aada iyo aada ay muhiim u tahay oo aada iyo aad bay u saxsan tahay maxaa dhacayde murqa xanuunka la sheegayo markay garbaha galaan way gudbi karaan dhabarkay u gudbi karaan lugahay u gudbi karaan sintay u gudbi karaan marka waxa weeye ma aragta cudur soconayo haddii aadan waqti hore aadan wax ka qaban burbur baa ku imaanaya xanuun aan la sheegi karin oo burbur ah marka wax wanaagsan maaha marka sida ninkii ogbaa og maaragta rheumatismka iyo osteoarthritiska laftigiis waa cudur adag inkastoo rheumatismka waa cudurka ugu adag oo ugu dhib badan fibromyalgia laftigiisa waa cudur aada u dhib badan laakiin rheumatismka daawadiisa si fudud lagu daweyn karaa laakiin fibromyalgia waxa weeyaan waa lagugu tacaalayaa tacaal badan buu u baahan yahay haddana daawo abadiyan baa loo baahan yahay caruurtaoo kale ma ku dhici karaa cuduradan abdullaahi aada iyo aad baan kugu mahad celinahay ilaa hadda waxaa lahayaa dhalinyaro dad waaweyn waa lahayaa laakiin weli caruur oo cudurkaas ku dhaca lama arkin laakiin waxaa jira caruurta waxay ku dhashaan duchenne cudur la yidhaahdo oo murqaha eber ah laakiin waa wax kale isku mid ma aha murqa xanuunka marka hore inta uusan qofka ku dhicin marka horema wuxuu ka yimaadaa garbaha cudurka kadibna murqaha iyo usii gudbaa oo kusii faafaa aada iyo aad baan kugu mahad celinaya cabdullaahi ow garbaha uu ka bilaabanayaa markaas loox garabka looxdiisuu tagayaa murqihii gacnihiiuu tagayaa hoos uu sii degayaa marka xanuun weya xanuun adiga oo iska taagan aan kaa baxaynin xanuun baa biya qaadanaysaa ma baxaayo wax kasta qaadanaysaa ma ba'aayo ilaa xoog iyo loo sheegto ma ba'aayo xanuun baa biya kasta aad qaadato haddii declofenac iyo wixii ibuprofen iyo bixi maayo meeshuu taagnaanayaa marka waxaa loo baahanya qof aqoontiisa leh sida u dhaqsaa badana kaa canaanta haddii kale waa kugu tegaysaa caronic hadduu noqdo sida lagaga daweeya waa adag itar waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isku khaldaan qof muruq inuu ku jiro oo u maleeyo garbahana ay xanuunayaan oo mar walba garba xanuunkii wixii ka sheeganayo marka hore qofka sidou ku ogaanayaa in cuduradan ay hayaan waxaa lagu ogaan karaa cabdullaahi ow cudurkaas kan fibromyalgiga inuu yahay waxaa lagu ogaan karaa markii xanuunka uu ku qabto daawaa qaadanaysaa reliif ma leh daawaa qaadanaysaa culays ma leh kaasaa qaadanaysaa marka waxay soomaalida jeceshaha maaragtii daawo ma xanuun baa bi ay qaadanayaan qaadanayaan waxba bi'i maayo taasaa lagu gartaa horta wax ku daaweynaya wax ku caawinaya ma leh haddana buufisaa ku galaya maskaxiyan baad bay u jiranaysaa markii xanuunkaas muruqa uu kaa bato aada waxaad dhahaysaa cudur xun baan qabaa cudur fududna maba ahaba cudurka cudur wanaagsan ma aha inkastoo a cudur wanaagsan aanan weli arkin mid kasta uu naqdaba cudur hadduu ku hayo waa cudur laakiin cuduradii way kala dhib badan yihiin cudurkan muruqa galaya ee fibromyalgiga la yidhaahdo waa cudur adag oo aada u dhib badan doctor marka qof uu ka jabo kale garab uu ka jabo dadka qaar aysan garanayn ama dhakhaatiirta qaar si khaldan loo kabo oo kabka uu ka qalloocdo kale ama ka khaldamo hadhow ma laga yaabaa qofkaasi inay cuduradan ku dhaca garbaha ay ku dhacaan cabdullaahi aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan lafteeda aad bay u wanaagsan tahay haddii garabkii khalad loo kabo muruqii garabka saarnaa ayaa dhibaato gaaraysa
لكن حنون كم إيمانها يا جربها يا إيمانها يا مرق عز كلية أيو سامين كلها أنا يا أذن دخاجين كرين أما لقي يا بين الله بكرين إن هذه تخلنا حصول على كرين يا الله يا بعض لكن مرق حنون يو حاس ملاح مرك روح وكلام سامين كرتا هذه عذر كان دخسي وحلاقي قابوهي هذه عذر كان دخسي وحلاقي قابوهي وحكول عيا وحأمر خيبة شو قايا مرغ هذه شو قاعد محقق ولا عيا دقائق بله مرغ غيشت جربها هذه هوسي ساسة أنا عيا مدقائق كريس دقائق بنا جوك سنة مرك ودبات هذه هذا دقائق كرين جربها هذا نقاجين كرين التاجين تاع مركز تلوس وقب سنة وحول بقى ما قعد ساسة وقصو قب سنة ودباته مرك عذر كاسة ويحب ليه هيبة مرخيبة شو قاية وإمرنا قناعي بابينا هاي وحفايبر بيا الجيغ اللي ويا قناعي وحاق مرخي حنون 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 مركي دمبو يشوق هاي عذر كان مية ها مركا دكتور ماذا لك على دحلو؟ عبد الله آدي أدبنكو ما دعيلنا يا إلا حدا وحالا أركي فايبر بيا الجيغ ميلو كيمي توسنين أقبا مالي أديا إنو دحلي هاي إنه متقنا عذر عليه جلك الله إنه يهدين أجمله لكن وحلا أجيء عذر أذق إنه يهدي أو سير للدوينة أذقت هذا وما سنت هاي وقدم بنتي محات العاف ما دعت سير لهي سيدس له دوين كرا أو عذر هذا لو جهرتي كرا ضد بدر على جيابة إنه عذر هذا أي لدبان دبل قبان أو لجيابة إنه سن فهن سنين عذر كان إنه كي صح ذي هاي إنه صن وحكلا يهدي عبد الله آدي أدبنكو مدعيلنا يا وحن كلون ربعنا مدعيلي سومالي كيبلي شغاله دي مرلوات مرسد حاد إن نرادو آدي أدب وما سنتين فرصة دان وناكسن أن وضع قادنا إن أنا وضع جرع إن أنا أمد سوماليات ترى دكتور كسينا مركو أمد سوماليات ملك استعجوب تبا حانون كان قربها حدي أدو حلقك أما أؤك حتى أتقبتو رادي دكتور أخونتي سلال دكتور هذا غاركوت داو محنو بابي الوكسينايا وحنا كاعتري معي مركو حلو بهنياي مركو ووريسو اربدوين لغو عانانتو وغلا كرباشو مركاس كدب داو اللوكسيو داو داس دا اللوكسي كرباشو مركاسو كادقايا حانونك وكادقايا كل كابحي معي لك داو داو مركز تيلقاتا هذه هذا ما سنت هذه أنا وقتي غالقة وأدمر البعض كوب حصة ثلاثين تدوينها الصومالية ده نقد دعوة هي تلفزيون كا صومالي كابل وده هنا دعوة يعني تاسية نكوسو قبل قبلين أنا برنامج كي عفمات كا أو تدبات البعض وكل حل جاني ذن كاجي ماذا مقالة النيرومي تدبات كنا وحنا ووجه حد لينا ونكوسو قبل قبلين غيبتي أفراد عذر ذا كده على فها جرحان وحنا نكوسو هذا نجربها قرط يسيدو كله مرقها وحنا نقلت غيب قليه وأنا مهد علينا إن مر البنا هل كان ديالي ذن كوجا دكتور كان دكتور علي معاويس وقتقصي عذر ذا جود جرا عذره دور كجرت دكتور كو كسو شقيه ودمد انجليز كي جرمال كان سنه دي يغدن بيو خو كول غليي اسبيتال كيس انترناشونال هيل سنتا او كيا لمغالدا نيروبي غران حافظه سومااليد اي ديكتي اسلي كسورجيت كا هوتيل مولايت ودد 12 قيبتا كواد اما دبق كواد ايون اسبيتال كو كيا لا بورك دكتور كان دكتور علي معويس ايادنا اد كا اركي كارتان قيبتا او غريس دبق او كو سويرن يحي سوير كيس اي سيدو كاله ادريس كا اما iyo sidoo kale nambaradiisa ayaa ku qoran dr. kaanka dr. Cali Muuwees isbitaalku wuxuu shaqeynayaa 24 saacadood iyadoo lagu soo kordhiyay qalab iyo daawooyin la keenay waddanka Jarmalka qofka heysta kaarka ceymis keenaya ayna soo gaari kara isbitaalka International Health Center oo ku yaalla magaalada Nairobi garaan xaafada Soomaalida ee degtay Isli ka soo jeedka Hotel Mulaid markala ayaan kugu celinaynaa isbitaalku wuxuu ku yaalla dabaqa koowaad ee ka soo jeedka Hotel Mulaid qaybta koowaad ayuu ku yaalla waxaadna ka arki kartaan boorka dhaktarka aan ka dhaktar Cali Muuwees dad badan ayaa laga yaabaa in meel kale ay ku khaldan balse waxaan idin sheegaynaa in qaybta koowaad uu ku yaalo isbitaalka International Health Center ama mi ka waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda dibintaan uu kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaad ka soo socda inta koreeyso waxaan idin leenahay nabad gelyo waxaana u mahadcelinayaa oo dhanka kamerada iga hagayay iyo farsamada Cali Maxamed Abuukar iyo sidoo kale Cabdullaahi Jaamac aniga Cabdi Axmed Cali idin la socodsiinayay 30tuna wuxuu ahaa dhaktarka aan kala tir Cali Muuwees dibintaan uu kulmi doono sidaas iyo nabad gelyo kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center bisharo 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 hadaba waa maxay bisharadaad ino sidid caafimaadka dunida dr. loogu riyaaqay dadka ay ka heleen miyaadan ogeen in dr. Cali Muuw Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafada Soomaalida ee degtay Isli gaar ahaan xaafada 12 Street ka soo horjeedka Hotel Moonlight bismillaahir rahmaan rahiim dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego sanadkan cusub wixii ka bacday in leegay ilaahayo
إسلي حافظة 12 ستريت مونلايت هوتيل كهرجيت كيسا ننكي دانين آيو ماشي عصا أيو يوصف بوغن كرا دريال دمرية عرورتا دنيرتا متكان وحيسن دكتر علي با اجوغ ايها موغان دكتر علي معو اويس او كتاق قصي عدو الرادة قود غارهان عدو الرادة غلاء وركوشيرتا وحان قوبتي سعاف ماد او كوغسو كردية قلب عسريا او وحبادن كقبان دونا حالة دا قود اي بوكان تشيفكا سو غارة اسبتالكا دكتر علي معو اويس دكتور علي معو اويس او كسو شقييز بتالة بادن او كيا لاقارة دا يروب غارهان جرمالكي انجريسكا waxaa u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu soo saaro fiisaha dalku galka sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka hadaba wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir ciwaannada iyo taleefannada shaashada kaga muuqda